erkiga gaarka ah ee midowga yurub u qaabilsan geeska afrika alexander randos ayaa bogaadiyay talaabooyinka dowladda soomaaliya u qaatay dhanka dib u kabashada iyo horumarinta hay'adaha dowladda erkiga gaarka ah ee midowga yurub ayaa ugu baaqay dhammaan siyaasiyiinta soomaaliyeed inay u jihaystaan dhanka horumarka gacanna ka geystaan sidii dadkooda mustaqbal wanaagsan ugu abuuri lahaa isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi soomaaliya waa ay socotaa talaabooyinkana waa cadaymo ka dhana kuwa shakiga gelinaya horumarka soomaaliya waxaan idiin rajaynayaa horumar loo dhan yahay iyo mustaqbal ifaya hadalka ergeyga gaarka ah midowga yurub u qaabilsan wadamada geeska afrika ayaa daba socda hadalla iyo dhambaala beesha caalamka ay ku bogaadisay horumarka ka socda soomaaliya tan iyo markii la doortay madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo iyadoona ay sii kobcayso kalsoonida beesha caalamka ay ku qabto dowladda soomaaliya horey waxa uu soo saaray dhambaalo bogaadin iyo kalsooni xambaarsan hay-adda lacagta iyo bangiga adduunka midowga yurub wasaaradaha arrimaha dibadda iyo dalka maraykanka iyo qaramada midoobay maxamed axmed jaamac maxamed bidhaanshe telefishinka caalamiga sbs garow